aekuma asaaba maanta waxaa ka hadirwa arrintai kamaal iyo xaaskiisa hani aniga dhinacahaanteda iyaga hadaa dhibta waxaa isleeyahay hani ninkii hore oo qaway waxaa laga yaabaa gabadha inuu dhib ku qabtay ay iska fasaxday sidaas ayala tahay maskaxdeeda makaan fikiray ninka haduu qofka dhiban waa la yska fasaxaa asio kal hore muxuu usoo hadla waay shan bilood ka hor gabadha la qaway

markaa dadka waa jecel nima ina gabdhaha bahdilaan waxuu arka gabadhaas oo farxsan farxadeeda ayuu ka xum yahay aniga sidaastanin walba oo waxgaradna sidaasyuu arkaa sababtat gabadhaas samblod ka horal qawimeerkeedagu arka muuusoo hadli waaye teeda kale ninka haduu ku dhiban sheida way ogyen ina shik u tegta waxaa dhigi kartaa ninka iga fasaq iga fur ma faateen marka dada wa jecelnima ga